laba maalmo xun yimaa saayido dhinjir ah laba maalmo ayadoo halkaas beer ah marka wajiga kaftan maahan ciyaarna maaha wajigaaga qof kasta u dhiiban jirka waa laga maarmaa waa laga laakiin wajiga waa facka ugu horeeya has kaga dheeri markaan soo galay waxaa dhigay oo islaan dadka cadaysaa timito marka saaloonkii hooyaday waxay la socotay waayeel ah waan dhex degnay hooyo albaabka ii furto aniga madaxii dhaqo anaa fooneeyo anaa makeupka mariyo anaa wax ka sameeyo lano hal qof oo professional ma joog laakiin sanad iyo bar ugu yaraan horta lix bilood kuraasta iskaga jiifaba qof ii soo galaan waayeebo markaa saaloonka furay maxaa lagu leeyay boolbar ah maxay boolbar yaa rabana cilaanaan rabnaa cilaan ana cilaanka ma saaro shaqo kuma lihi waa saari jir laakiin iska daa xasaasiyada ugu dhacday cilaan ma yaalla may waa iga tagtay oo boolbar ah maxaa wejiga ka marsan aanan tii kare lix bilood kiridii aan bixiyey kursigaan iskaga jiifay qof dilaac ilaa wuxuu maraa halkan halkan uu maraa halkan markaasay ku leedahay kareema isku cadeeya rabaa kana sii soconaa halkan uu taga maxaa ka faa'iiday abka waafi waa application casriya oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal evc plus xawaalada taaj iyo weliba bankigaaga iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi waa isku xidhaha qurba joogta iyo qaran joogta ganacsigu bilowgiisa iyo ku dhex jirkiisa oo dhan wuxuu leeyahay caqabado adigu maxaa caqabado kaasoo wajahay ama horaantaadii ama haata baa isleedahay waa kala kulantaa mararka qaarkiis horta markaan soo degay caqabado badanaan kala kulmay markaa imid hal gabar oo makeup mari taqaana ma jirto waxaa loo aaminsan yahaaba saaloon in dadka lagu caddeeyo ani caddees shaqo kuma lihi karimihi noo jiraal ah aan dibadda ka keenaa iyagoo sideedoon gadaa markaan soo galay waxaa dhigay oo islaan dadka cadaysaa timito marka saaloonkii hooyaday waxay la socotay waayeel ah waan dhex degnay hooyo albaabka ii furto aniga madaxii dhaqo anaa fooneeyo anaa makeupka mariyo anaa wax ka sameeyo lano hal qof oo professional ma joogto marka gabdho sacuudiga ka soo laabtay oo isfahmayno luuqadda carabiga ku hadlaan oo dhaqanka qolo kas waa isku dhaqan gabdhihii lasoo tarxilaan raadsaday gabdhihii yimid kuwiiyaan wax baray gabdhihii wax baray waa ku nastay laakiin sanad iyo bar ugu yaraan horta lix bilood kuraasta iskaga jiifaba qof ii soo galaan waayeebo markaa saaloonka furay maxaa lagu leeyay boolbar ah maxay boolbar yaa rabana cilaanaan rabnaa cilaan ana cilaanka ma saaro shaqo kuma lihi waa saari jir laakiin iska daa xasaasiyada ugu dhacday cilaan ma yaalla may waa iga tagtay oo boolbar ah maxaa wejiga ka marsan aanan tii kare lix bilood kiridii aan bixiyey kursigaan iskaga jiifay lixda labaad markay gabdhihii ii yimideen waxaa socday markaas facebook wax kale ma jirin facebookaan wax dhegdhegnay tvgii five tv aa noo yimid tvga qarankaa noo yimid markaasaa xoogaa yar gabdhahaygaan tababartay gabdhihii anaa isla soo jaan qaadnay lix qofoodaan noqonnay tobanaan noqonnay waa sii badannay hadda waxaan nahay soddon iyo saddex gabdhoodaan nahay iyo wiilashoo shan ah hadda shaqaalaha koon waa intaas marka haddaad waxba ana aqoon aan lahaan lahayn isla marka horaa ka laaban lahay degdeg waayo qof kuu shaqaysana ma helaysid kirin waa kugu socdaa waddanka ma aftaqaanid cuntada ma cuni kara ma aqaano marka waxaan xaawilay inaana laaban waddankayga aan ku adkaysto ugu dambeystii waan guulaystay shaqadan ma waxaa jira dad kugula wax kugula leh mise waa wax keligaa u madax bannaan may wax keligii madax bannaan waa u madax bannaan sheer iyo waxaas maya anaa keligii shaqaysto waxaa jira waxyaabo badan oo laga shaqayn karo oo qofku uu samaysan karo ka mid ah hawlihii maxaa ku dooratay shaqadan qurxinta iyo xirfadaha qurxinta aniga waxaan usoo galay iskuulaan kasoo dhigtay markaa sacuudiga joogto iskama geli kartid waa inaa iskuul qaadataa barataa dhowr bilood sanad shahaada lagu soo siiyaa caafimaadkaa lagaa soo jeekarayaa markaa tegtid saaloonka tegtid shahaadadaada dhibanaysaa shahaadada xagga iska dhaaru leeyahy waxaa lagaa qaadaa imtixaana lagaa qaadaa imtixaanka haddaa ku guulaysad lahay sacuudiga waxaa laga shaqeeya meesha inaad shaqaale qadaami noqotid iyo in aad howlo kala qabatid marka aniga anoo yaraa meesha la ii geeyay waxba meesha ku bartay ma noqon karo shaqaale guri ka shaqeeya ma noqon karo marka waa inaad iskuulka bartaa oo qurxinta soo barto qurxinta markaa soo bartana aad u shahaado soo qaadatid aad shaqada raadsatid marka haddaan shahaado soo qaato soo shaqeeyey muddo badan aan kusoo dhex jiray aniga waxaan usoo shaqeeyay wasiirka arrimaha gudaha naif cabdilcasiis aan la soo shaqeeyey xaaskiisii iyo reerkaasaan ku dhex jiro
hooyada iyo aniga iyo ciyaalkayga aabahood iyo anagu dhanba reerkaas u soo shaqeynay marka maadaama shaqaalaha guri aanan noqon karin oo meesha aan ku barbaaray marka waxaan go'aansaday inaan wax barto marka wax bartana haddana makeup-ka barto ee tandiifka basharaga barto steam-ka barto wax badan ay jirtaa hadda Soomaali aan laga qaban laakiin oo xagga anaga ku soo baranay Soomaali shaqo kuma laha wajiga gabadhu kareem inta iska badasay oo eber ah ee ku leedahay wajiga inaa ii dhaqdaa rabaa maqaarka ugu dambeeyay maraysa marka waxa jirta calaaja la siiyaa qofka waa la daweeyaa kareemka laga gooyaa marka wajigaaga caadi u noqdo aasaas u qaban kartid kadib waji dhaq waxas loo sameeyaa marka wax badan isku qasan haddana insha Allah way iska baran doonaan meelo badan hadda waxaan arkay skin care lagu sameeyay meelo wax lagu sameeyay laakiin waa inaa ku xisaabtantid maqaarka qofkaan ma qaadi karaa iskaraabiyadan badan ma qaadi karaa kuleelkan badan ma qaadi karaa marka wax badan ay jiro qofka haday wax soo barato hadda marka dhaqtar tahay iyo marka aad u tagtid waa dhaqtaradu waa inaan la shargelisid xalaqan dhammaa ku qabatay see noqotay ma dhididay maxay ahayd marka dhaqtaradaada u sheegaysaa ayadaa waxay kaa qaadanaysaa macluumaad ayadaa marka ogaanay waxa ku hayo laakiin haddaan dhaho kabar aniga saloona ka soo shaqeeyay badanaa gabdhaha waxay dhahaan mufaada ka soo shaqeeyay qaar ay ii shaqeeyno agtiida soo marnaa saloona intay tagaan mufaada ka soo shaqeeyay oo waa qafta macalimad waaye noo qabta ha shaqeyso hana idin maamusho marka qofka shaqada aniga anoo iska kontrolo kuma sii deeyo marka kontrolo mashiinada sida iskaraabida loo marin karo sida qabow miya kuleel miya iskaraab ku fiiqaya jiro kuleel ku keeno mid qabow ah waa kala nooc marka wax badan waxaa jirta laakiin insha Allah waa gaari doonaa duu ilaahay yara wax badan wajiga loo diidan yahay iyo wax noo ogol yahay xataa gabdhaha kareemka isticmaala aniga waxaan ku waanin lahay inay jiim aadaan yaa inay qolka steamka isbuuc mar galaan waayo kareemka wuxuu wataa macaan badan macaankaaga jirka kaa galaay maqaarkaaga wuxuu noqonaa sida qof waayeel saas u jiidmaa aad u jilacsanaa maxaa kaa saari kara inaa ordid inaa jiim gashid inaa steam gashid oo xoog u dhidatid marka xoog u dhidid waxaa noqon kartaa qof maqaarkeeda adag korkeeda adag laakiin haddaan cuno oo cabo oo kareem marsada jirkaaga uu furfurma u daldilaaca wuxuu noqonaa bajaq marka jirka gabdhaheena waa zero waa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan ee kareemka ay marsanayaan muxuu ii keeni karaa kareemka ana midab qurux badan leedahay gabar soomaaliyeed tahay qofka ugu madow haddii afrikaanka loo geeyo anaga carabaan noqonayna marka maxaa isku qaribaysaa marka iskaliin garay midab qurux badan waxaa kuu soo baxaya goldi qurux badan steamka gal haddaad dabaal haysata dabaalo haddaad ord kartid ord laakiin waa inaad jirkaaga ka shaqaysaa oo ka saartid macaankan tirada badan aad marsanaysid waa inaad ka saartid waayo kareemka macaan uu wataa keliyaha ku fariisan karo korkaa ku daldilaacayo shuruudo badanaa jirto laakiin aniga inaa waxay ahayso hadda aan sameeyo wacyigelin waayo waxaan arkaa qof dilaac ilaa wuxuu maraa halkan halkan uu maraa halkan markaasay ku leeda kareem isku cadeeya raba kana sii socona halkan uu taga maxaa ka faa'iido haddaa garbahaada banayn karin oo hal ilaa halkaas ku daldilaacsada maxaa ka faa'iido waxaa ka faa'iido quruxdeeda ku ciyaaraba marka kaasna aad halaga wiltifiya tihiin markasta kareemooyinku wacyigelin sameeya markasta kareemka la sheego xumaatadiisa waa laga fogaanaa marka waxaa idinku waanin lahay tv-yada waa inay kareemka xoogaa naga dhiciyaan noo jiraalka la isku bedelo noo jiraal badanaa jiro orax kastoo aad tagtid aad gaduudanayn meel kastoo aad tagto waxba kaa halaabin korka kaa dalaacin haddaa gadi karin xataa iskaraabyo isku marmarsa in yar joog la warwareeg iska dhaq maan inaad iskaraab marsatid oo oraxda usoo baxdid maqaarku kaasiiba iskaraab laguma bixi karo total banaanka laguma aadi karo waxaa marsanaysaa makeup caawo dhan waxaa tegaysaa liido oraxdii dabeeshii makeup waxaa lagu talgal meel qabow jaw qabow inaad tagtid oo fariisatid dhididka iska ilaalisid lagu talgalay ma ahan inaa baxdid oo meel kulul tagtid marka wax badanaa naga qaldane bal qofkii wax yaqaano gabadhii wax taqaano saaxiibadeeda ha u sheegto tan kale diriska ha u sheegto si aa usoo laabano maqaarkeena caadiga soomaalinimadeena iyo midabkeena aan ilaashano gabdhaha soomaaliyeed 80% waxay isticmaalaan kareemooyinka ka samaysay kiimikada waxaana la sheegaa inuu jirkooda iyo dildilaac geliyey uu qarqarxiyey warkooda waxayna u isticmaalaan inay isku qurxiyaan ay nadiif iskaga dhigaan ku cadaadaan balka kareemadaasi sidee gabdhuhu intay ka tanaasulaan iskaga daayaan ayagina u qurux badnaan karaan kareemada waxaa lagu dayi karaa mid madow inaad noo soo fariisato ee taraa madowgeyga ku qarxsanahay waa ii jeedin maxaa iga xun taas un baa lagu dayi karaa aan lugayno
هل كان لوك بلون بكارا أنتقنا محاسك كي بدله أدنى محاسك كي بدله مركب بكارا لوك تكتو أو كريم مرتتو وجدودنا يسا دين جيران غنيسا لكن قبل النوجر على كي وحبك مع اللاوي وإلا ترتمو قبل النوجر على كي قبل لا ترتمان النصو فريستان دهان صباح أنا أتحرك بود أنسى مينو محاسك كي بدله وجهي أنا محاسك كي بدله حتى ترتن لجريو كريم كحوجه إنه الباب كبحاي وايو قرح أرجك اللي جلي كريم أو نرجع أنا أكون دقي كريم أو واحد أرجع أتعبين كريم أنت أكرسين كريم وكل المال كل الأتي كريم بحق قطرت ما أنت قفع لما طي قبري على سورة حدين اللي تيجي قبريه قبلي ناجر على كده وابقى في عادي تيك على وعب الدنيا هل كسر قاضي وعمل بعد على تيجي مال كلن ولا أينا قفوا على بنتي وحركة سا أنت سوقين جرا عيبك كقاضي مسخر حنا كقاضي عيبك كقاضي مركز توحان ليه لهاي ميدب كأنه وميدب قرطان إلى عشو تي عدد وحرطة سوريا سير نقطة تي مذوبين إن سور دوا تلاك هل كيا كعلنا مر هل كانوا حين نقول إسا يحصل الله إيمال كست مذوبانيش إلا أنت أنا مذوبانيش جدي ومذو لا إسكوما كان مركز تو ودل دلاع إسا دلاع واحد كين واحد سكر دعد عين وعيل واحد كين وكريم كريم كجوجي حتى عدد عدنا مرستيد ما لنا مرسو ما لنا سكر دا استيم كان أبلو استيم كأهور إسا كرك عدد سجلي لذا كصباح يو مركا بحوج وحوج إلى كرك وسيلة الأمر لكن مركا وصيف ذا ذا كريم يو عنتو يو سيحشو يهبين مدو سجل سعبين مباست كرسدو عنتو سيحتة وحبك كم كر داي مركا واحد لا أنا كريم ك مركا استوى الله دجال سنة مركا استوى كريم خص خص ماشي لغو ما قضو الشقاق ملي وحن قضاء كريم نوتشرال وجدود كان دوية حارة دوها عرم بحضو والدوية واقف فيها لكن هذي الغلو كريم كوسينا هاركا جرا وبين مرحب دي هالكاس كامل دواتو وحكول دا قال مسا كريم نوجرال اه وكا خفيفيو لكن دا كودو هارتا انا كاجا وحلوسينا قصقص عدانا لا قاد ديغا عدان هدي لا قاد ديغا ماشو كبخا لو ماشي عدانيس مركا عدانتا جوجسنا كيشلا ميد كوينا كوسو فولاي مركا وحا ديل لاي هارتان يا كوغو بدن مبخو كريم نوجرال ديبدي كراسو دلكا كراسو نوجرال راتسو او هالكاس كام مسخو انير كحوغير جيركو اكيسيو قبل اي ما اني ها كريمك او ما هي سحاره ما يبا بجرا بر وحا جرو ان يرو خفيفن اه انا كنت سنه اسوق بابا ايدو لا سو بابي ايمانيسا لبا مال مخي ايمانيسا ايدو دين جر اه لبا مال ايدو هلكس بير اه ماركا وجيغا كفتن ما هن عيارنا ما وجيغا قف كاستا وديبن جيركا وا لغا مارما وا لغا لكن وجيغا وا فيسكا او ري خاص كا ديلو ماركا وانا ايغا تahay كريم خاص خاصنا حلغا فوغادو كريم نوجرال أبوه هدي دعاء إن جوجين ويسنا أنا سيستم حاليا قفك إس عدي هدي ربطين إسك جوجيسو إن كجوجي أيضا مدب كهذا الله إن ترتيب ترتيب جرن جرن أجد جيو أيضا ترتيب ترتيب أدكتو أو أصلا نقض مدب كهذا لكن حال مال الملمن جوجين كرا وحنا نقول إس أدحل مدو كركا كودل تلا عيو قلفك فلسو مركو حدي لاي هدار إن جوجيسو أبوه نو سيست استيمك أبوه نو مال كلون أو استيم مال كله قح لما رب أو قلل دراي لما رب وحلو بهاي مال كله أو هورله أو ديدتلي مركا ديدت مركزته كريم ك وكبحة مدلح بلاد تضاهو بلاد حلصنة كريم وجوجين كرتا لكن كريم وجوجينا عدنتي ذا كوجوجينا لبتكر كل مسا أنت صلي الله كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا kamaamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareeyo kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.